Assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatu daawadayaasha mo vlogs meel walba oo caalamka ka joogtaan si walba aad u daawanaysaan subax wacan oo wanaagsan waa subax nimeysniin ah taariikhda ay ku beegan tahay 10da bisha July sanadka 2019ka waxaana ku soo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray Soomaaliya qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo siyaasadeed oo ka dhex qarxay madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha iminka talada haya ee mudane Farmaajo warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo aqbashay in amniga dhuusmareeb lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay to go'aan la yaab leh ku dhawaaqay ciidamada Sheekh Mukhtar Roob Abu Mansuur oo la ogaaday in ay ka qayb galeen dagaal 2 maalmood socday iyo waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn ee al-ijtimaac oo markaas eedan u jeeday madaxweyne Deen iyo sidoo kale dadkii shalay ka qayb galay xuska yoogada ay ka dhacay magaalada Garoowe kuwaasi waxa ay dhageystayaal qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee warkeena iminka ku soo dhawaada warkii faahfaahsan balse intaan gudaha galin haddii ay markaad ku horeysay daawadii aan soo booqatay hanaga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaaladan soo gelinaad u noqoto daawadaha ugu hore markaasi muuqaal hela waadna ku mahadsantiin aan ku bilaabay madaxda ugu sarsare ee Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa wada hadal badan kadib waxa ay markaasi ku heshiyeen qodobo markaasi muran badan dhaliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxda xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa labaduba ka dhawaajeen ciidamada amniga wixii ka bilowda maanta lagu wareejin doono amniga dhuusamareeb ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha oo khudbad ka jeeday munaasabadda 10da Luulyo ee 2019 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumeysihii Talyaaniga iyo israaci waqooyi ee koonfur ayaa sheegay in dhuusamareeb ay u furan tahay gogosha dib u heshiisiinta ayna ka dhici doonto doorashada Galmudug ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Khayre ayaa sheegay in maanta isna wixii ka dambeeyay amniga dhuusamareeb ee la wareegi doonaan hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale Sheekh Shaakir oo ka mid ah madaxda Ahlus Sunna ayaa dhankiisa aqbalay in hay'adda amniga dowladda federaalka ee la wareegaan amniga magaalada dhuusamareeb labada qodob ay markaasi xalayto si wada jir ah uga dhawaajeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa ahaa laba qodob oo aad u adka kuwaasi oo aad u malaysayba in ay u kala geynahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug dhanka kalena ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlay munaasabadda xuska 2019 guuradii ka soo wareegtay maalinta xurriyadda gobollada koonfureed iyo midnimada waqooyi ee koonfur ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gogosha dib u heshiisiinta Galmudug ay taalo magaalada dhuusamareeb ee xarunta goboleedka Galmudug ra'iisul wasaaraha ayaa munaasabadda ka sheegay in magaaladu ay buuxisay shuruudihii markaasi looga baahnaa hadalka Khayre ayaa imaanay xilli qaar ka mid ah odayaasha beelaha Galmudug iyo Xaaf ay isku raaceen in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto magaalada Hoobyo mana cadda sababta uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Khayre uu u beddelay qorshahaasi iyo in laga aqbali doono dhinaca kale Khayre ayaa ugu mahadceliyay madaxda fulinta Galmudug aqbalaadii ku aadnaa in ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka howlgalaan magaalada dhuusamareeb si awooda ay ugu yeelato martigelinta gogosha nabadeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa fariin hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu howlgalaan magaalada dhuusamareeb si gogosha looga fidiyo ayna uga qayb qaataan markaasi nabadeynta halkaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Khayre ayaa deegaanada Galmudug muddooyinkii dambe ku joogay booqasho safar ah waxaana ujeedkiisu ahaa in uu markaasi Galmudug uu ka dhiso dowlad loo dhan yahay dhuusamareebeed oo suurto geliyay xafladan taariikhiga ah ee ka dhacday magaalada dhuusamareeb caawa dhammaan madaxda reer Galmudug oo ugu horeeyo Shaakir waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin caawana haddii ay cidi shaki uga jirtay inay dhuusamareebi tahay magaalo madaxda Galmudug soo daawo caawa dhuusamareebi xafladda ka socota lix iyo labaatankii juun
ونصيب يا شيء إن كتب جلو حفلتي هريتها قبل ذو قوي أدل كنا هذين كاسية دا وعن قعد صدي مدحدا يا شعب كجزير قلب إن سيتو سمره بأي أنقصو مقال مدح اللو دي هاي إن يسوب نوحسو شروضا مقال مدح نمضا أو أه إن دمان إن أدا أمنية دولة فدرالكا أي كهول كلان مقال مدح دي قلب دو قوة سمره عاوة وحان كفر أحسن هاي كان ما هذا علينا يا وغانا همبلينا يا ريركل بلد إن عطفيجي وأقبلي شيخ شاكر استغو كوهد لا يا مقعينا إذا سراتنا عن عطينا يا إنجوشي تلوشي سنتا عيطالو مقالة بوسو مرين كم إذا تلابوين كان هرو قادين ولي وحا أن هر تاغن عقبته يدو الدنيا دون أي كسي هرو مرتي كنتني سقال سنكور سيدا سدراد ديد مدنمدي يجيس النمدي دلين يردي دلي حرية داس أي الهايين أولا بجبارن أي اللوغة باهن يهاي ويلش يقبده قبده هر تيد فردي عاوة sababtu waxa ay tahay dalkani waxa kaliya oo dibka ka saari kara dadkiisa waa in dadkiisu ay fahmaan marka sida kaliya oo looga bixi karo dibkaas waxa ay tahay inay Soomaali gacmaha is qabsato in la isu dulqaato in la isu tanaasulo in la is cafiyo in kuwa naga dambeeya oo ciyaalkeena ah mustaqbalkeena ka wanaagsan loo reebo إن دنتا جود أو صوماليات لغور مريض دنتا جاركا إن كوى دي دندل كاني أنو هرى أمرا إن تاني استاغنو كل جين أم كل راه نقدر وإن إن كدي ناي والا صورنا في وقت غاز ومهم إن أود الشعب كصوماليات كعماكو قبصدان عاوى ولا ليال وهابين كحريدة gaar ahaan waa habeenkii midnimada hadaba waxaan leeyahay danta aanu midowno dowladnimada aanu midowno nabadda aanu midowno cadawga aanu midowno dhismaha dalka iyo horumarkiisa aanu midowno mustaqbalkana aanu midowno sababtoo ah iftiinkan caawa bilowday kaliya waxaa lagu xajin karaa midnimo ugu dambeyntii usbuuc ka hor markii aan ka soo baxayay magaalada Muqdisho waxaa la siiyay talooyin badan inta badanna waxay ahayd ha isku tegin gel mudug waad ku soo fashilmaysa ha isku tegin ma midoobayaan ha isku tegin heshiis ka dhici maayo ha isku tegin magaca kaaga xumaanaya waxaan rabaa inaan idin sheego markay sidaas ilaahayeen idinkaanay idin garanayn reer gel mudug waxa ay ka samaysan yihiin ay garanayn inaad khalad u sababta ay iigula talinayeen ha isku tegin waxay ahayd reer galmudug baanay aqoonin geesiyaasha ay yihiin aanay garanayn waxay ka samaysan yihiin ayaanay fahmin waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad tiraahdeen been baad kula taliseen ra-iisul wasaaraha ugu dambeyntii waxaan leeyahay waxaa mahad mudan dhammaan shacabka reer galmudug gaar ahaan dadka qaybta ka ah dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan kuwa igala shaqeeyey inaan meeshan soo gaarno oo berri noo suurtageliyey shaqo cusub inaan bilowno
لكن وحن ربا إن هذو استاكتان أصب عسان أم هذا علسان قفك استاهلا بلد جيسي عاوة وآه الشيخ شاكر كاسو كشقي من مدهلك عن كشق وحن ربا هالكن ان انفرين وقدروا شعب قرر نوسو مرابات كورير عدادو كورير عبدواق كورير هرشة كورير حرالة يكو انو صعدو انا ولي تقين وانو تقين دونا كل قد وحن ربا ان انو الشيغو واكو مهد سنتين سيدا ديسو دويسين دادالكي اتكشا قيسين من نمدي اي اردالي وايدين كفايدة دي عاوة هالكنو قجيدو وحان رباسي دو كلا انانو شاقو ومهيم انتر دماني لده مايسترو ان لا يسود الغاتو ان قعما اللي اسكو سود ويو جل مدوك مدايسان تاييسان توسان واسيدة كلية شعبكا يدالي يدار رير جل مدوك اي كو هلي كران اديك دي نوغ باين وقو دمبينتي waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo shaki ka qabay dalku midnimo ma gaari doona dowladnimadu ma hanad qaadi doonta oo aamin sanaa galmudug lama xallin karo waxaan rabaa caawa inaan idin sheego waa koodu luuliyo waxa kale oo rabaa inaan idin sheego Soomaaliya mustaqbalkii iyo maalmihii ugu fiicnaa way naga horeeyaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa hagaaga imikana aan soo qabto warbixinta kale la xiriirta dagaal siyaasadeed ayaa la sheegay inuu ka dhax qarxay madaxweynaha hore ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha iminka xilka haya ee mudane farmaajo labada garab ee ugu awooda badan siyaasadda Soomaaliya waa nabad iyo nolol oo hadda markaasi talada dalka gacanta ku haysa iyo sidoo kale xisbiga kale ee daamo jadeed oo haatan sameeyay xisbi cusub oo lagu magacaabo xisbiga nabadda iyo horumarka oo markaasi uu hoggaaminayay madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhax qarxay dagaal siyaasadeed labadan garab ayaa waxa u dhaxeeya loolan adag oo dhanka doorashooyinka maamul goboleeda oo ah aasaaska koowaad ee loolanka doorashooyinka guud ee dalka ka dhici doonta marka uu dhamaado waqtiga xileedka loo qabtay dawladda farmaajo loolanka u dhaxeeya labadan garab ayaa hadda mid markaasi barbara ah marka loo fiiriyo tartanka ay ku galeen doorashooyinka ka kala dhacay Koonfur Galbeed oo ay nabad iyo nolol ku guuleystay iyo midda Puntland oo la rumaysan yahay in ay ku guuleystay daamo jadeed oo haatan wajiga cusub siyaasadeed ku soo gali doonta maadaama sida la sheegayo mudane Deenihi uu markaasi u janjeero dhankaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud loolanka ugu adka ayaa waxa uu labadan dhinac ku dhex mari doonaa doorashada la filayo inay dhawaan ka dhacdo deegaanada Galmudug halkaasi oo maalmihii dambaba booqasho uu ka joogay ra'iisaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre dowladda Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu dambeeyay waxa ay ku bixin doontaa sida aan wararka ku helayna Galmudug si ay markaasi ugu guuleystaan in shakhsi ayaga ay wataan uu halkaasi ka soo baxo halka xisbiga uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay culays weyn dareemayaan maadaama nabad iyo nolol laga yaabo inay halkaasi ay kaga guuleystaan waxayna wadaan dadaalkooda ugu dambeeyay ay ku doonayaan inaysan Galmudug gacanta ay u galin nabad iyo nolol taasoo sababi karta inay saameyn aysan ku yeelan doonin doorashada dalka ka dhici doonto ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayr ayaa socdaal dheer ku maray deegaanada Galmudug sida Dhuusamareeb Gureceel Caabudwaaq Xiraale iyo sidoo kale Cadaado
وحونا جيدك أقوين يحي السيدي أي دولة الصومالية أقوهر قلن لها الدورة الشدة أي لدى معسان تهي قلبتك وعيني قعان تكودك تومامو لحان إيو سوحوليس تحي اللي بانادة فدرالك بركة لقار وقتك الدورة الشدة قودة اللي بانادة كاتر سانا كوح ذا دامو جديد أي عدن كودة وضا أرولوحو قل وحينا عداد وكرو كل بين وضيال نغميد إيقو كره هذي إنان قعان تلو قلن قلبتك دولة فدرالك الصومالية اسلمر كان أي دورة الشدة نقطة ميد آن مقدكو جرين قلب دوغا يا نقون دون تاميش اوغو بادن او كدعي دون اللولان كاو دحي دامو جديد ايو نباد ايو نولال ما دام حي لبانا دا سامين تا كولي هالكاسي كاسو جدان مركا لفيريو دورا شادا كدعي دون تو جبلان وقتقن لجوغو وحان اوغن هاين نباد ايو نولال اي سان سامين كولهين وحانا حرير اهان لشيغي احمد مدوبي اينو مركاسي وكالر دحي مدحويني هوري دورا دا سومالي مدانا حسن شيخ محمود doorashooyinka galbadeed ee Jubbaland ayaa go'aamin doonta cid yeelan doonta awooda doorashada soo socota maadaama ay hadda dawladda gacanta ku hayso kaliya koonfur galbeed halka Hirshabeelan aysan wali u dhicin halka la doonayo iyadoo ay isku dhaceen waare iyo nabad iyo nolol laga yaabo inuu bilaabo mooshin xilka looga tuurayo mudana waare andawdayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen bogga YouTube ka Mobvlogs fadlan hadii ay tahay markaad ku horeysaa inaad soo booqato waad ku maasantahay balse aan naga helmaan subscribe wixii fariin ah qaybta commentiga aad ugu reebi kartaa intaan warkan warkay si xigaan ku kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo.